wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland uu hoggaaminayo Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Waxay kormeer shaqo ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Qardho, halkaas oo uu wafdiga ku soo dhaweeyay agaasimaha isbitaalka magaalada Qardho Dr. Jaamac Ildab. Waxayna wafdigu midmid u kormeereen inta uu ka kooban yahay isbitaalka Qardho iyo qaybta koronaha, halkaas oo lagu rakibayay warshadda dhalisa oksijiinta ee dhowaan la keenay xarunta koronaha. Sidoo kale wafdiga ayaa kormeer ku tagay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkar, waxaana xarunta laga kala diray tiimam caafimaad oo u adeegaya dadka xoolo dhaqatada ah ee isugu soo hayaamay meelihii uu ku dambeeyey roobka. Dr. Jaamac Ildab, agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho oo wafdiga ku soo dhaweeyay isbitaalka, ayaa uga mahad celiyay kormeerkan wafdiga ay ku yimaadeen isbitaalka guud ee magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka. Maanta waxayna soo booqday wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdirasaaq, runtiina waxay u yimaadeen kormeer maaragtay inay u kurgalaan xaaladda caafimaad ee gobolka Karkar ka jirta, khaasatan arrimaha la xiriira maaragtay guraag. Waxaan halkan runtii isbitaalka u yimaadeen ay booqdaan qaybaha kala duwan isbitaalka ay booqdeen. Waxay booqdeen oo kale warshadda dhalisa oksijiinka oo runtii agaasimuhu uu dadaal badan uu ku bixiyey runtii dowladda Puntland guud ahaan ay ku bixisay inay keento isbitaalka guud ee Qardho. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay runtii wax weyn waa horumar iyo guul la gaaray weeye halka laga sii wado. Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkooda shaqo uu ku yimi magaalada Qardho. Saaka waxaanu wafdiga wasaaradda caafimaadka ee agaasimeyaasha kooban ay ku jireen kormeer shaqo, waxaanu soo marnay xafiiska gobolka, halkaas oo aanu ka kala dirnay tiimam kooxaha wareegaha oo meelaha reer miyigu u soo guureen gobolkan Karkar ah aanu kala direynay. Sidoo kale qorshaha labaad wuxuu ahaa inaan isbitaalka guud ee magaalada gobolka nimaadno. Saa ujeedaan isbitaalka runtii oo mahad celinaynaa maamulka iyo agaasinka shaqada fiican ee ka socota. Saa ujeedaan shaqa fiican baa ka socota isbitaalka. Waxaa socodkay u daarnaa inaan u kuurgalno xaaladiisa shaqo. Waxaa sidoo kale aynu ognahay suguuristii reer miyigu ay gobolka kale u soo guureen isbitaalka. Marka laga soo tago xarumaha caafimaadka oo MCJ-da iyo baraha caafimaadka tuulooyinka degmada ku yaala, isbitaalkani waa isbitaalka gobolka ugu weyn oo referaalka ah. Saas laaldeed waxaanu kula kulanay dadka yimid muxuu ahaa deegaanadaas oo adeeg u soo doontay. Qorshahayga saddexaadna wuxuu ahaa sidii muxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland uu xariga ka jaray isbitaalkani, wuxuuna sidii u yeeshay isbitaalkii ugu horeeyey oo oksijiin yeesha warshad oksijiin. Laakiin waxa aanu ku mashquulsanayn in injineerkii rakibi lahaa iyo muxuu ahaa shaqada loo socosiiyo. Waxaanu ku guuleysanay in injineerkii la keenay uu saaka gacanta shaqada gacanta ku hayo. Aana rajaynayna sida uu noo sheegay hadda qorata xirxiristii waxa lagu dambeeyey uu marayo oo saacadaha soo socda ay shaqaynayso hadii lahaa idmo. Waxaa kaloo aan uga mahadcelinaynaa oo aan uga faa'iidaysanay injineerkan oo wasaaraddu keentay magaalada Qardho hadduu rakibo maanta inuu birin insha Allah tago muxuu ahaa degmada Waaciye, oo aan uga mahadcelinayno community-ga ama bulshada reer Waaciye ee warshadii oksijiina oo degmadaas ku filan ayaana ay soo gadeen. Wasaaradda iyo dawladduna ay ka caawisay in injineerkan keento ayadana la rakibo arajeen ina shaqeyso. Guud ahaan waxay ilaahay mahadiisa maanta in aanu qorshayagu ahaa sanadkan intu soo dhammaan ugu yaraan 4 warshadood oksijiin in muxuu ahaa waddanka la keeno. Laba ka mid hadda waana sheegay, laba ka midna hadda garowey yaaliin oo ayana muxuu ahaa qorshaha shaqbista socota mid boosaas ee taala. Waxaa kaloo soo socda laba kale aan rajeyn ayadana inaanu geyno muxuu ahaa magaalada Baran iyo Gaalkacyo. Waxaa qorshuhu yahay hadii lahaa idmo labada bilo soo socota in ugu yaraan 6 warshadood oksijiin in isbitaalada waaweyn ka hawlgalaan. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa isbitaalka Gaalkacyo iyo isbitaalka Garowe oo ayagana sida qorshuhu yahay 24-ka bisha tan hadii lahayd ay diyaar keeni doonto ayana maxaa warshadahaas midna ay timi Garowe. Marka waxaan rajaynaynaa baahida oksijiinta oo runtii ay sabab u ahayd cudurkan COVID-19 in laga bixi doono. Cabdicasiis Ibraahim, Banta SBC, magaalada Qardho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya
dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.